education platform. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، هلكن وكالنك وحبرشدة قلم قلم إدوكيشن بلاتفورم أورنتي إذن سوق بنيسة ما دوين أي دقيان معلمين خبرت دو ذي آد وصريسو أو تيدو ذي آد ونسنتهاي أي ذن سوق بنيان مركوا فرصة آد آد قالوا وحان رجينا يا إن شاء الله إن آد فرصة داسي سفي عن أوقف إنسان دونتان إن شاء الله. وأستاذ عبد الله محمد حامد وإذا لها يا مركلة كسور دوادة دروس تاني مادة بيولوجي هيد كلاسكا فورم 2 أما كلاسكا لبات فصل كلابات إيه تكسيكا سارة وحان ما تبلاب دون إن شاء الله جابتر 2 أما عطب كلابات إيه بوغا فورم 2 وكو سابسان يهي كينغدام بلانتيا كينغدام بلانتيا بقرتو يدا ديرتا وعطب كميدا عطبيدا ugu muhiimsan ee biology-ga waa qaybta botaniga ama waa qaybta dhirta. Insha Allah waxaan wax badan ka ogaan doonaa dhirta, sida ay dhirtu u nooshahay, sida ay dhirtu cunto u sameysato, sida ay dhirta u badato ama ay u taranto, iyo qaabka dhirta loo noocyeeyo ama loo ableeyo inta group ee loo qaybiyo dhirta ayaan insha Allah waxaan ka ogaan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo. Hadaba waa maxay dhirta, maxaas loogu daray boqortooyada dhirta? Dhirtu waa noole ka mid ah nooleyaasha Ilaahay abuuray oo ku sugan ama ku yaala dhulka dushiisa, qaarna ay ku yaalaan ama laga heli karo biyaha ama badaha. Dhirtu waa noole oo unugyo badan ka samaysan, waxaan leenahay waa multicellular organism. Dhirtu waa noole ka samaysan unugyo badan leh, unugooduna lagu tiriyo inuu yahay eukaryotic ahna autotrophic. Waa noolaha awooda inuu sameysto cuntadiisa isagoo adeegsanaya proseska ama camalida loo yaqaano photosynthesis ama cunto samaysashada iyadoo la adeegsanayo ilayska qoraxda. Geeduhu waxay leeyihiin kalar cagaaran, maaddo midab cagaarisa ah oo lagu magacaabo chlorophyll ayay dhirtu leedahay, maaddadaasoo muhiim u ah, laga maarmaan u ah cunto samaysashada, proseska aan u bixinay photosynthesis insha Allah. Marka waxaan arki doonaa dhirtu haddaba habkee loo qaybiyaa, qaybinta dhirtuna maxaa aasaas u ah ayaan arki doonaa, sidee bay dhirta u tarantaa. Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaleba insha Allah waxaan kaga bogan doonaa casharka soo socda. Intaana casharka gudagalan ka hor introduction-ka yarka ah ayaan dulmari doonaa, kadibna ujeedooyinka jabtarka ayaan sharixi doonaa. Ilaa qofka markuu yaqaan ujeedooyinka laga rabo, markaasi waa u fududaanaysaa casharka iyo nuxurkiisa meesha u socdo ayuu ogaanaya. Ujeedooyinka markaan sharaxna kadib ayaan waxaan sharixi doonaa, aan ka bilaabi doonaa casharkeena koowaad oo ku saabsan classification of kingdom plantea, yani ableynta boqortooyada dhirta ayaa noo ah casharkeena koowaad oo la yiraahdo 2.1. laakiin aan ka hormarino ujeedooyinka casharka iyo introduction-ka ama hordhaca yar ee ugu horeeya, page-ka ugu horeeya ayaan sharaxaynaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ila socod doontaan. Marka buuggiina iyo qalinkiina la kala baxa, meeshaan maraynana waan idin calaamadeynaa sida caada noo ahaan jirtaba. All the plants, dhammaan dhirta nooc kasta ahaataba on the earth, oo dhulka dushiisa ku sugan ama laga heli karo, belong to kingdom plantea. Plantea waxay ku abtirsadaan ama ay ka tirsan yihiin boqortooyada dhirta. Plants are multicellular. Dhirtu waa unugyo badne ama waa noole unugyo badan leh. Nooca unugoodna uu yahay eukaryotes, waa kuwa leh bu'da saxda ah ama bu'da runta ah leh, with rigid cell walls. Unugyadoodana waxay leeyihiin, ay wataan derbi unugeed aad u adag oo cufan bay leeyihiin. Derbi unugaadka wuxuu ka samaysan yahay maaddo la yiraahdo
cellulose, made of cellulose. Plants also have dirta sidoo kale waxay leeyihiin a green colored pigment, maado leh midab cagaaran, maado cagaarisa ah, cagaariso ayaa dhana af Soomaaliga, called chlorophyll. Waxaa loo yaqaanaa maadada magaceedu waxaa la chlorophyll, waa cagaarisada oo badanaa ku jirta caleemaha. Maadadan chlorophyllka loo yaqaano that is important, waxay muhiim u tahay for photosynthesis, hawsha samaynta cuntada dhirta, hawsha prosesska cunta samaysashada ee dhirta photosynthesis lidaado. Haddaba dhirtu markii la qaybinayo maxaa base u ah? What are the basic system? Waa maxay habka saldhigga u ah of plant classification? Ablaynta dhirta. Dhirta markii la qaybinayo maxaa u ah base u ah? What are the main divisions? Maxayna yihiin qaybaha ugu waaweyn in plant kingdom ee boqortooyada dhirtu ay ka kooban tahay? What are the methods? Waa maxay hababka, dariiqyada hababka of reproduction in plants? Hababka dhirtu ay ku tarmaan waa habab noocee ah? Waa saddex su'aal. You will be able to answer saddexda su'aal. Waxaad awood u yeelan doontaa saddex su'aal oo waaweyn waaye inaad ka jawaabtaan these questions, su'aalaha haddaan soo tilmaanay, and others, iyo su'aalo kaleba oo buugga ku dhijira ayaad baran doontaa as you go through this chapter. Inta chapterkaane aan ku guda jirno ayaan insha allah ku baran doonaa su'aalahaas iyo su'aalo kaleba oo intaan ka badan. Marka hore aan ku hormarno ujeedooyinka chapterka. By the end of this chapter, you will be able to. Chapterkan dhammaadkiisa markuu noo dhammaado, arday kasta wuxuu awood u yeelan doonaa kow, identify, inuu ardayga sheegi karo, u caddayn karo the general characteristics of plants, astaamaha ama calaamadaha dhirta lagu yaqaano. Dhirta ama noole kasta waxay leeyihiin calaamado u gaar ah ee lagu yaqaano calaamadaha dhirta. Describe sidoo kale waxaa arday walba u caddayn doonaa how plants are classified, sida dhirta loo ableeyo ama loo qaybqaybiyo oo group group looga dhigayo. Given examples, isagoo arday walba uu keeni karo example for each group, group walba oo kamid ah gruubyada dhirta example-ladooda ayuu caddayn doonaa markii chapter-ka uu dhammaado kadib. Deduce the general characteristics, arday kasta inuu caddeeyo, tilmaamo, ururiyo, soona koobo astaamaha guud of seeds ee lagu yaqaano miraha, and seedless plants, seed and seedless plants, dhirta miraha leh ee dhirta aan miraha lahayn, kuwa miraha dhala iyo kuwa miraha aan dhalin, seed and seedless plants. Sidoo kale calaamadaha lagu yaqaano gymnosperms, kuwa aan ubaxa lahayn ama kuwa aanan mirahooda daboolnayn, labadaba dhihi karnaa gymno, kelmadaas waa qaawan ama aan dabool lahayn, sperm waa mirihii loola jeedaa, manaa waa geedaha soo saara miraha aan daboolka lahayn. Dabcan ubaxna ma laha geedahan, waxaa la yidhahdaa non flowering plants aa lahaa, waa geedaha aan ubaxa lahayn, gymnosperms kaas waa macnaheeda. And iyo calaamadaha lagu yaqaano angiosperms, geedaha ubaxyada dhala oo mirahooduna ay daboolan yihiin, geedaha miraha daboolan dhala oo ubaxyada leh waxaa loo yaqaanaa angiosperms. Gymnosperms waa geedaha miraha qaawan dhala, aan daboolka lahayn, aan ubaxaan lahayn dabcan. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu ogaado oo tilmaamo calaamadaha monocotska, kuwa halka qalbac leh, yacni halka mir ee isku dhagan aan qaybsamin, and dicotis, iyo laba qalbaclayaasha. Laba qalbacle waxaa loola jeedaa miraha labada side leh, laba daraf leh ama laba xabo isku dhagan oo kale, sida miraha lowska waa arteen, lowska waa laba side isku xiran, waa waxay dhahaan dicots, laba qalbacle, sida digirtoo kale iyo wixii lamid.
ومعناها واح صوص عضو واي جيده هن هي وحيابها صوص عضو برشده المركز برتان كذب جوابه المركز إيمانا يعني وجيده حكته حويان و distinguish أردك استأنو أوضو يش إنه كلا ساره between shoot and root فرق وده حاجة إنه كلا سوي كره shoot محله يقانا root محله يقانا root system هي shoot system حبك shoot ك هي حبك root ك طبعا root هي shoot إن شاء الله فاهمين تناك أركض دهنا جيت ك بول كويح كه هو سيء أحسن سدى وقاب كه واحد هان root سالها أنت بناك كحك تجرت ودان ويكون جيران لامها علامها وبحيادة كل مركز لسوق جايو وحاله يقانا shoot أرض والبا مركو جبتر كان دماغه وإنه أودو يشاكو draw إنه صوري كرو and label إنه مجعيين كرو the internal structure قاب اسمات كا جودها إيه stems جيت كجرديسة إنه صوري كرو إيو قيبها أو كوباني هنا ومجعيين كرو سيدو كلا إنه صوري كرو روتس حيدد ده جيت كا أن ليفس إيه علامها جيتك إنه صور كره أرض والبا. كارهان internal structure على هلا واحد على صوره وام حي على أنت يقدر ما هي واحد جودها كجرا ميكروسكوب كذا أهوا. stem أرض والبا وحو شيء دهنا the types of stems نوعية ذا جلد جيتك نوعية ذا roots كحيدة ذا هي نوعية ذا ليفس إيه علامها. وقدام بين outline the arrangement of plant leaves إنه أرض والبا تلمامي كرا سيدا إنه ذا مسيهين جيدها عليهمه هذا إنه أرض والبا شيقي كرا عشر كوات وحنكو قادنا هنا مركا كسوا بحنا وجيدوين كجبتركا classification of the plant kingdom أما the kingdom planta plantea قبل أبلينتا بغرتوي ذا درتا قبل أبلينتا بغرتوي ذا درتا The plant kingdom بغرتوي ذا درتا has the following characteristics characteristic features بغرتوي ذا درتا وحيليهن أستامها موقالات أستامها موقالات إيصاص عضا أي ليهن أو إلا كوبا لح قضب Number one Plants are multicellular. Dirtu waa kuwa unugyo badan leh. Ahna eukaryotic organism. Noole buudiisu ay unugyada buudoodana ay tahay kuwa sax ah. They have xilayhin geeduhu photosynthetic pigments. Photosynthetic pigments. Maadaan midabeed ee u suurtagelisa dirtu inay cunto ku sameystaan. أما إفتين كقرحضة يكسو نوي كران بيليهين مع داسو حالو يقانا كلارفيل Thus they have an autotrophic mode of nutrition نوعا عنت كفائدي سيقودة هي عنت استعمالي دودة وحالو يقانا autotrophic أو أه self feeding واكوة إيجا وحودة سميستة أو إسقودية autotrophic إيه هيتراتولافيك هران أصاب براني وانو له أود أوله إنو سميستة وحيابها النفقات وباهي هاي إنو سمستو أيا لو يقانا autotrophic most of them إرتا إنتو ذا بدن جيدها إنتو ذا بدن half body وحي ليهين جسم بي ليهين that can be differentiated كاسو لو كلا بحين كرو لو كلا ساري كرو جسم بيقى إنتو ليفس قيب علامة stem إيا قيب جريد إلامة إسوتها and roots إيا قيب ده حيدد ده سادة حاس أي الله قيمين كرا حاجة جسمي جيد كا They reproduce جيدو هو حيكو ترمي كران both asexually and sexually تران جنسيات sexual وان غانا و تران كا كوبان لبك إيا دديگا إيا تران كا آن أوباهنين لب دديگا آن أوباهنين أو حال نولي كليجيس ترمي كرا Their cells have كده أنوجدوه ده بحليهين مادة لرياضة سيلولوس أو كده جن سيل وارك جيت كدربيجس كده جن أما كوسامسون
they are non-motile geeduhu waa kuwa aanan soconayn cannot move geedaha ma socon karaan hadaba kingdom balante are classified boqortooyada dhirta waxaa loo qaybin karaa ayda dhan dhirto dhan waxaa loo qaybin karaa into two main groups laba koox oo waaweyn ayaa loo qaybin karaa into two main groups waxay kala yihiin vascular geedaha leh xididada ama tubooyinka leh and non vascular plants iyo kuwa aanan tubooyinka lahayn ama xididada aanan lahayn tubooyinka waxaa ula jeednaa kuwa biyaha qaada iyo kuwa cuntada qaada ayaa ula jeednaa oo loo soo gaabin karo laba eray xylem oo isha arki doono iyo phloem labadaas ayaa loo yaqaanaa vascular plants plants according to the plant body geeduhu markii loo fiiriyo jismigooda markii loo fiiriyo waxa leenahay vascular system and seed formation habka tubooyinka iyo habka samaynta miraha qaabkaasna waa loo qaybin karaa laakiin labada qaab ee ugu waaweyn aan naqaano wax weeyaan waa vascular iyo non vascular labas group ayaa loo qaybiyaa both vascular and non vascular plants geedaha xididada tubooyinka leh iyo geedaha aan xididada tubooyinka lahayn labaduba half life cycle waxay leeyihiin meerta nololeed that involves in two phases oo laba qaab ama laba hab u dhaca hab waxaa la yiraahdaa the first phase phase-ka koowaad of life cycle meerta nololeedka koowaad wajigiisa koowaad consist of wuxuu ka kooban yahay diploid sporophyta plant waa geed soo saara spore sporku waa unug khaas ah oo unitka taranka ah ee awoodda u leh unugaas inuu koro uu noqdo individual noqdo ayaa waxaa la sporophyta that produce markaas marxaladaas ama phase-kaas waxay soo saarayaan spores spores waa maxay waa unugyo khaas ah ee awood u leh inay koraan inay noqdaan individual yacni geed cusub inay noqdaan awooda ayaa la yidhaahdaa spore phase-ka labaad the second phase consist of wuxuu ka kooban yahay haploid ala haploid diploid iyo haploid waxaa la fiiriyaa tirada koromsoomida ee unuga ku jirta markii unuga koromsoomiskiisu aysan dhammaystirnayn ay qabi yihiin waa haploid waa one set hal koox waa markay dhammaystiran yihiin waxaa lahaa diploid waa koromsoomiska waa markaan ay haploid yihiin waxaa lagu magacaabaa gametophyta kelmadda gamete waa unugyada taranka loo yaqaanaa gamete phytana waa geedka waa gametophyta plant aa la yidhahdaa means that produce waa geedka xilliga uu soo saarayo x ugxaanta an sperm iyo xawada xawo waxaa ula jeednaa waa unuga taranka labka egna waa unuga taranka dhadiga all life cycle dhammaan meerta nololeedka that alternates oo talantaaliga ah between wuxuu u dhexeeyaa labadan face oo kale ah marna geedka wuxuu maraa gametophyta face inuu gamete soo saaro unug tarameedyo marna wuxuu maraa sporophyta inuu spore soo saaro labada maxay kala yihiin waa gamete formation waa soo saaridda unug tarameedyada iyo spore formation sporeka iyo gametka maxay kala duwan yihiin sporeku waa diploid waa unug dhammaystiran oo u dhammaystiran koromsoomiskiisa gametkan waa maxay waa unug koromsoomiskiisu aan dhammaystirnayn oo half ah 1n iyo 2n bay kala yihiin marka gametophyta waa face ka mid a faceska life cycle-ka sporophytana waa faceka labaad marka geedka markuu labaas u dhexeeyo labaas cycle markuu u dhexeeyo gametophyta face iyo sporophyta face oo soo noqnoqonaya waxaa la yidhaahdaa alternation
of generation و تلنتالیگا جیلش گید که یعنی مرحله ده گید که عمر آیو یه سال نگران نگشت بدن له life cycle کی سوا see figure 2.1 سور که کواد بوق فهم توگا بیت جبر کی سلباد آن فری مکان میخواد لیا life cycle که کن و نن vascular وای گیده ها آن vas تبوین که لحین life cycle کوده قاب کود دعای مرک مرکا محو تاگانی های گامیتو فایتا و مرکو سو سار آیا گامیت کا گامیت کیا وحی نغن آیان و قیب سم آیان وحیو قیب سم آیان مایتوسس کدیبن وحال سو سار آیا گامیت گامیت کا وحیو سمینا فرتلائزیشن بارمین وحال سمینا فیس کلا بادوا اسبورو فایتا اسبورو فایتا و قیب سم آیا مایوسس وحیو سو سار اسبور مایتوسس کدیبن وحال سو سمینا gametophyte marka muxuu dhaxaya between waa laba cycle way gametophyte iyo sporophyte kan waa la mid gametophyte sporophyte marka waa laba cycle laba half laba cycle waa same sequence ah oo isku soo dhacayo waa yahay halkaas marka waxaan kaga baxayna qaybteena hor dhaca iyo ujeedooyinka casharka iyo anaga ku soo gabagabeynay qaybta ah classification 2.1 oo ah casharkeena koowaad waxa halkaas ku soo gabagabeynaa qaybta classification of plant of kingdom plantia ablaablaynta boqortooyada dhirta in la ablaableeyo waxaan dhahnay guud ahaan dhirta waxaa loo qaybiyaa laba koox ama laba qaybood according to the body structure waxay dhahaan vascular plants iyo non vascular plants kuwa tubooyinka leh iyo kuwa aanan tubooyinka lahayn ama xididada leh xididada waxa uu jeednaa kuwa biyaha qaada oo jismiga ku dhex yaala iyo kuwa aanan lahayn labaas ayaa aan kula qaadeynaa kadibna waxaan u gali doonaa faahfaahinta non vascularka inaan sii faahfaahino vascularkana aan faahfaahino ayaa noo dhiman halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa casharkeena koowaad aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aadka u qurux badan ee aad noo dhageysateen khayr badan baa isugu nahay insha allah.